xaalad degnaanah ayaa ka jirta magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Xilli shalay guud ahaanba dalkani Kenya magaalooyinkiisa waaweyn ay martigeliyeen banaanbaxyo ka dhan ah dowladda oo rabshado watay ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaashana ay gacanta iskula tageen. Meelaha jawiga xasiloon laga dareemayo waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi oo shalay gelinkii dambe ka mid noqotay meelaha saameynta uu ku yeeshay dibadbaxa, isla markaana gebi ahaanba ganacsigii ka jiray xaafadda Irdaha loo laabay. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada ayaa shaaciyey in khasaare hantiyadeed ay kala kulmeen marka loo eego ganacsigooda irdaha ay u laabeen, waxaana ka mid ah ganacsatada maqaaxiyadaha, kuwa khudradda iibiya, iyo kuwa kale oo la midka ah oo iyaguna hareeraha waddooyinka habeenkii wax ku iibin jiray sida cunnada bisil oo dadku ay ka iibsan jireen. Ammaanka ayaa weli si weyn loo siyaadkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay xaafadda Islii iyo guud ahaanba xaafadaha magaalada Nairobi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa geysay ciidamo nooca rabshadaha ka hortaga ah inta badan magaalooyinkii dibadbaxyada ugu xooggan shalay ay ka dhaceen. Raila Omolo Odinga ayaa shaaciyey xalay in wixii shalay dhacay ay ahaayeen oo keliya tijaabo, laakiin isniinta soo socota laysbaran doono, isagoo ku hanjabay in dibadbixii shalay dhacay mid ka xooggan uu dhici doono isniinta soo socota, isniin walbana isaga iyo taageerayaashiisa ay fagaarayaasha isugu imaan doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa shaaciyey in khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan ay galeen guud ahaan ganacsatada dalka Kenya oo 2 bilyan oo shilinka dalkan ah ay khasaareen, taasi oo u dhiganta dhowr milyan oo dollarka Mareykanka. Wuxuuna caddeeyey in Raila Omolo Odinga uu yahay nin u socda burburinta dhaqaalaha dalka Kenya oo aan laga ogolaan doonin. Ilaa iyo iminka ma jiro dhinac saddexaad oo soo kala dhex galay mucaaradka iyo muxaafidka dalka Kenya ee ishaya xilligan, iyadoo Raila Omolo Odinga uu ku doodayo in uu yahay shaqsi madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya ah balse la boobay, isla markaana kicinta dadweynaha uu sameynayo ayaa laga cabsi qabaa in dalkan ay u sii horseedo xasilooni darri siyaasadeed oo aad u xooggan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.